dhexdhexaada dhammaystiran hufan oo la soo xulay ka dhageyso radio hiiraan weyn udub dhexaadka warbaahinta waxaan dhigisteel kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka dhurnimada ee shabakada Hiiraan Weyn qodobada aad dhurnimadan ku maqli doontaan warka iyagana waxa kamid ah ururka al shabaab oo weerar ku qaaday deegaanka iyo markaasii saldhig ciidamada Ethiopia ay ku leeyihiin gobolka Bakool ee Koonfurta Soomaaliya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo lagu eedeeyay xad gudubka iyo gobolfalka ka dhan ah gobollo la sheegay inay ka hor yimideen doonista Abi Axmed magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya oo maalintii afraad la faagay qabuuraha xilli qaar ka mid ah lafaha meedad dhowr sano ka hor la aasay loo qaaday qaar ka mid ah gobollada dalka suuqyada xoolaha ee magaalada Beledweyne oo sare u kac dhanka qiimaha laga dareemayo xilli loo diyaar garoobayo Ciid ul Adha Ibadana dhurnimadan waxaad ku maqli doontaan Ra'iisul Wasaaraha markaasii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo lagu dhaleelay miisaaniyadda sanadkan ee xukuumadiisu ansixisay soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Marka la duhurnimo wanaagsan dhageysiyaal waa duhurnimo Jimcaa ah 14ka bisha waa markaasii bisha Juun sanadka 2024 kuna soo dhawaada qodobadaasi qodob kale oo intaas ka faafasan hadii aynu ku bilowno ciidamada waa markaasii ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarun ay kaga sugnayeen ciidamada Ethiopia gobolka Bakool warbixinta warkani waxa soo koobay wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Al-Shabaab ayaa waxay madaafiic ku weerartay saldhigii ciidamada Ethiopia ay ku lahaayeen degmada Xuduri xarunta gobolka Bakool goob joogayaal ayaa waxay sheegayaan in ay maqlayeen dawaqa hoobiyaasha Al-Shabaab ay la beegsadeen saldhigga ciidamada Ethiopia ay ku lahaayeen halkaas weli lama xaqiijin qasaaraha dhabta ah ee ciidamada Ethiopia ee dadka shacabka ka soo gaaray weerarkan hoobiyaasha mana jiraan saraakiil iyo mas'uuliyiin kale oo ka hadashay weerarkaas weerarkan ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamada Ethiopia dhankooda ay madaafiic ugu jawaabeen weerarka hubiyaasha ah ee kaga yimaaday dhinaca kooxda Al-Shabaab wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Xuduri xarunta gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in xaaladu haatan ay tahay mid degan walow mararka qaar la dareemayo in hubiyaal labada dhinac ay isweydaarsanayaan Admaad Sayyid Cabdimaajid Cabdiraxmaan aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayo markana hadii aynu aadno dhinacaasi iyo magaalada Muqdisho wali waxa ka soconaya magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya faagista meedadkii in ka badan 10 sano lagu aasay magaalada waa markaas iskuul booliisiga ee magaalada Muqdisho xilli qaar ka mid ah gobolada dalka loo qaaday qalfoofka meedad 10 sano ka hor la aasay warbixinta warkani waxa soo koobay sawirayaga Shukri Bariira Maxmuud waxaa is soo taraya wararka hadhilada leh ee laga soo warinayo qabuuraha iskuul booliisiga tan iyo markii ay dawladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay in meedadka looga saaro 10 shugudahooda dadka heeladooda halkaas ku aasan yihiin ayaa wari wada sida ay xabaalaha uga saari lahaayeen meedadkooda oo ay meelo kale u aasi lahaayeen
iyada oo meydkii ugu horreeyey ee laga soo saaro xabaalaha iskuul Bluusiya oo halkaas ku aasnaa muddo 5 sano ah ay ehelkiisa ka dhoofiyeen garoonka Muqdisho. Duwarsan Xaaji Maxamed ayaa waxay dabayaaqadii 2019 ku geeriyootay magaalada Muqdisho iyada oo lagu aasay qabuuraha dib loo fagayo. Waxayna ehelkoodu la aadeen magaalada Caabudwaaq oo dib loogu aasay marxuumadda. Warsan ayaa ku geeriyootay da'da 100 sano iyadoo intii ay hadli kartay ka dardaarantay in aan lagu aasin Muqdisho oo lagu aaso Caabudwaaq oo hadda 5 sano kadib dib loogu aasay. Sida uu sheegay Sade Bulle oo hooyadiis ay ahayd marxuumadda. Aad bay mahadsan tahay shukri Bariira Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Markana hadda aynu dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, suuqyada lagu iibiyo xoolaha ayaa laga dareemayaa sare u kac dhanka qiimaha xoolaha xilli loo diyaar garoobayo ciidul adxa. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga dhaqana Khalif Cabdi. Suuqyada xoolaha ee magaalada Beledweyne ayaa laga dareemayaa sare u kac xoolaha nool ah iyadoo loo diyaar garoobayo maalinta ciidul adxa. Qiimaha la kala iibinayo xoolaha nool ayaa sare uga kacay sidii ay markii hore ahaayeen. Qaar ka mid ah dadka keena xoolaha suuqyada magaalada Beledweyne iyo ganacsatada suuqa ayaa inooga warbixiyay isbeddelka ku yimid qiimaha xoolaha. Xoolaha aad ayay u kacsan yihiin, 100, 120, 80, 70, intaas ayay marayaan. Aad iyo aad suuqu fiican yahay, waa la nabad qabaa, wax dhibaato ah kuma jiraan. Aad iyo aad nabadgelyo waaye, waa la fiican yahay. Waxa waaye xooluhu saakay si fiican u kacsan yihiin, baryahanba si fiican u kacsanaayeen. Suuqu aad iyo aad u wanaagsan yahay, ummadda joogta waa nabad qabtaa, waa nabad galiyo, waa barwaaqo. Ilaahay baa na siiyey, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Ilaahay gu weynaa ayaan ku mahadinaynaa. Ciiddii hore iyo ciiddan farqi weynaa u dhexeeya. Ciiddan aad iyo aad ayay xooluhu kacsan yihiin, meel sare ayay marayaan, 120, 80, 75, intaas ayay marayaan xooluhu. Qiimaha u yarna waa $50, intaas ayay marayaan. Aad iyo aad ayay xooluhu kacsan yihiin, maanta aad iyo aad fiican yihiin, ciid wanaagsan. Qiimaha soo xoolaha, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, saaku waa kacsan yahay. Maalmihii ciidda lagu jiraa oo mbareys ahaa neefkii oo mirada oo cadiina waa lacag qiimaha waxa weyn neefka ugu sareeya 100, 110 ari waa weyn oo jarka oo lix jireedka ah oo sare 110 idaha sidoo kale wanaagka waa weyn 110 ayaa ugu horreysa ilaa 70 ilaa 80 si wanaagsan wax loo kala gadanayaa wadarkaysaan suuqu saaka damaashadu xoolu waa tuuran yihiin dadku waa tuuran yahay alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaa joognaa suuqa nurxawada weynahay maasha allah saakay diyaargar xoogan lagu jiraa iidii carafo oo barakeysneed xoolaha si saakay loo kala iibsinaa maasha allah xoolo badan saakay yimid saylada ummadii gadal ahayd oo muraad ka ahaydna ilaahay waa u keenay xoolaha qiimaha u sareeya 120 180 u hooseydo wallahi maasha allah iidan iidii hore aad iyo aad ugu fiican tahay oo sanadkan aaran waayo xoolo aad ay u soo cayileen iidan waxa uu ku mid kala duwan yahay iidii hore iidan aaran waa xoolo aad ay u soo cayileen ninka la yiraa dadkana ilaahay muraadkaba ilaahay tirada kasoo badsho maasha allah iidan sida xoolaha loo gadanaa iidii hore waa ka fiican tahay beecu sida hore dadka reer baadiya waa ugu fiican yahay wallahi maasha allah hambalyaan lahay iidan iid wanaagsan waaye waa iid lagu wada farxaa dadka reer baadiya xoolaha si fiican u gadanaan waxaan joognaa maanta suuqa xoolaha waxaan soo doonay xoolihii oo udxiyada waan soo doonay xoolihii udxiyada alxamdulillah saaka xooluhu maartay waa qaali waay heerkoodu aad u sarreeya qof walbana wixii uu maaragtay karaamkiisa ahow gado kara oon kolba waa jiidahaya saxmadda suuqu aad ayay u qurux badan tahay oo loo soo wada xoolo doonta u arkaysiin bulshada waxa ay dhan tahay xoolaha waa arkaysiin alxamdulillah maaragtay nimcaa taalo aad u mahadsanahay dhaqana Khaliif Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay markana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa lagu eedeeyay beegsiga degmooyin ka tirsan ismaamulka Soomaalida isla markaana u hoggaansami weeyey doonista ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed warbixinta warkaani waxaa soo koobayay wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Baaskar madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu eedeeyay inuu gabootfallo u geystay dad rayid ah oo aan dambi lahayn kana soo jeeda harawiya oo dal xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan golaha shacabka ayaa eedeyn u jeediyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida isagoona cambaareeyay dilka ciidamada deegaanka Soomaalida ee ka amar qaata Mustafa Cagjar ay shalay magaalada Lafaciisa ugu geysteen dad rayid ah oo deegaanka u dhashay
xildhibaanka ayaa sheegay in dilka dadka rayidka ay wada fuliyeen ciidamada liyu boolis iyo kuwa militariga Ethiopia, isla markaana lagu beegsaday dadka labada gobol ka soo jeeda oo si adag uga hor yimid damaca guracan Ethiopia. Waa gabadfal ku talagal ah oo lagu bartilmaameysanayo dadka ka soo jeeda harweyo awdal, waxayna u muuqataa in bulshadaas lagu ciqaabayo siday uga soo horjeesadeen damaca dhulboobka Ethiopia ee ku wajahan xeebaha waqooyi ee Soomaaliya, ayuu yiri xildhibaan Ayuub. Sidoo kale waxa wax laga xumaada ku tilmaamay in madaxweyne Cagjar uu hormuud u noqdo xadgudubka Ethiopia ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed ee dhulkooda. Waxa wax laga xumaado in Mustafa Cagjar oo horey uga caban jiray in nidaamkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Ethiopia ay gabadfallo u geysteen, oo isagoo maanta tii oo kale uu ku sameynayo dadka rayidka ah oo aan dambi lahayn. Warqaddu xildhibaan Ayuub qoray ayaana sidaan u qorneyd: waxaan cambaaraynayaa dilka ciidamada deegaanka Soomaalida ee ka marqaata Mustafa Cagjar ee shalay magaalada Lafaciisa ugu geysteen dad rayid ah oo deegaanka u dhashay. Dilka dadka rayidka ah waxaa wada fuliyey ciidamada liyu boolis iyo kuwa militariga Ethiopia. Waa gabadfal ku talagal ah oo lagu bartilmaameysanayo dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Harawo, waxayna u muuqataa in bulshadaas lagu ciqaabayo siday uga soo horjeesteen damaca dhulboobka Ethiopia ee ku wajahan xeebaha waqooyi ee Soomaaliya. Waxa wax laga xumaadaa in Mustafa Cagjar oo horey uga caban jiray in nidaamkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Ethiopia ay gabadfallo u geysteen xubnaha ka mid a qoyskiisa, oo isagoo maanta tiyo kale ku sameynayo dad rayid ah oo aan dambi lahayn. Sidoo kale, Mustafa Cagjar waa ku ceeb inuu hormuud u noqdo xadgudubka Ethiopia ee ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed iyo dhulkooda. Haddii uu dareemayo wax yar oo mas-uuliyad ah ama uu damiir ku hadhay, islamarkaana wax ka qabto dilalkii hore ee gardarada ahaa dadka reer Awdal, waxaa la gudboon in dilkan ay u arkaan mid hordhac u ah waxa lala damacsan yahay. Waa inoo diyaar garoobaan dhagarta loo soo maleegayo ee kusoo wajahan. Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybeeda kala gedisan. Markana dibadda, xukuumadda Ruuto ayaa soo bandhigtay miisaaniyad ay la socdaan canshuur kordhin. Wasiirka maaliyadda Kenya ayaa lagu wadaa in ayaa markaasi Khamiistii waxa uu soo bandhigay miisaaniyaddii ugu badnayd abid oo uu la socday sharciga muran badan dhaliyey oo ay ku jiraan canshuur kordhin cusub. Xukuumadda madaxweyne William Ruto ayaa diyaarisay miisaaniyaddan afar triliyan oo shilin oo ay kaga dhigan tahay 30.1 bilyan oo dollar sanadka 2024-2025, taasi oo ka badan 3.75 trillion shilinka bishii Juun ee sanadkii tegey oo loo ansixiyey sanad miisaaniyeedka. Baarlamaanka ayaa waxay kordhiyeen isla markaana ansixiyeen qorshahan qarashka ee loo soo jeediyey, laakiin sharciga miisaaniyadda ee gaarka ah ee loogu talagalay buuxinta kharashaadkan iyo khasnadda dowladda ayaa lacagtan la-aantiisa haysata, waxaana ay keeni kartaa kalfadhi aan caadi ahayn. Hindise sharciyaadkani oo ay dowladdu waa markaasi ku dooday inuu yahay tallaabo lagama maarmaan ah oo lagu dhisayo ama lagu dhimayo ku-tiirsanaanta deynta, ayaa waxay dhaleeceen xoogan ay kala kulantay siyaasiyiinta Kenyaanka ka shaqeeya iyo sidoo kale kooxaha ganacsiga. Waxa u soo jeediyeen tiro canshuur kordhin ah oo la filayay in lagu soo rogo adeegyasha maaliyadeed waxana iyo sidoo kale wax soo saarka oo ay qayb ka tahay ganacsiga. Qodobka ugu muranka badan waxaa ka mid ahaa bilaabista canshuurtan gaadiidka oo laga dhigayo 2.5% qiimaha baabuurta iyo sidoo kale dib u bilaabista canshuurta rootiga. Dadkan ka soo horjeesa ayaa waxay ku doodeen in tallaabadani cusub ay culayska ku sii kordhin doonto dad badan oo markii horeba la daalaa dhacayay sidii ay nolol maalmeedkooda u dabooli lahaayeen xilli qiimaha noloshu ay aad u sarreyso dalka Kenya. Kor u qaadista canshuuradan ayaa sidoo kale waxaa la sameeyey sanadkii hore, waxaana ay horseeday mudaaharaadyo waaweyn oo dhowr qof ku dhinteen. Mucaaradka kuwaasi oo muranka waa markaasi mararka qaar isku bedelay isku dhacyo lagu dhintay oo wadooyinka ku dhex maray booliska iyo sidoo kale dibadbaxayaasha. Kenya waa mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan bariga Afrika, laakiin saddex meelood waa markaasi 15.5 milyan oo qof oo ku nool dalkaasi ayaa waxa ay ahayn deelinta saboolka ka hooseysa. Sicir bararkani ayaa ah mid aad uga sarreeya kii waa markaasi heerkii ahaa 5.1% bishii May,
halka sicir bararka cunaqabatay waa markaasi cuntada iyo sidoo kale shidaalka uu gaaray 6.2% iyo 7.8% sida uu kala horeeyo sida ku cad xogta bangiga dhexe. Dowladdu waxa ay saadaalinaysaa celcelis ahaan kobaca dhaqaalaha uu gaari doono waa markaasi 5.2% inta u dhexaysa 2024-2026. Bangiga adduunka ayaa warbixin u soo saaray toddobaadkii hore waxa uu ku sheegay in kobcinta wax soo saarka waa markaasi dhabta ah ee Kenya uu markaasi sanadkii hore uu sare kaga kacay 5.6%, halka uu ahaa 4.9% 2022. gudahan boorkii warkii duhurnimo aad kala socoteen hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idal duhurnimadan waxay idii waramayay Cabdiraxmaan Macalin wasatan iyo kulanti dambe nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageyso idaacadda Hiiraanweyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com.